madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey dalka jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay dalka somaliland isagoo oo safar dhinaca lugta ka soo galay magaalada lowdacdo ee xuduudda somaliland la wadaagto dalkaasi jabuuti madaxweynaha somaliland iyo wafdigiisa ayaa waxa ay socdaal dhinaca lugta ku soo marayaan deegaanada gobolkaasi shalal iyagoo oo u kuurgalaya xaaladda deegaanadaasi madaxweynaha somaliland ayaa dadweynaha gobolkaasi shalal kala kulmay soo dhoweyn diiran muuse biixi cabdi madaxweynaha somaliland oo isagu tafaasiil dheeraada ka bixinaya socdaalkii ku tegay dalka jabuuti iyo arrimo kaleba waxa uu yidhi marka labaad muddo dhowr cisho ah ayaan ku maqnaa jabuuti waxaan jaaad fursad u helay in laysoo toso horumarka uu dal ahaan u gaaray bari ilaa galbeed dekedo fara badan oo jabuuti oo dhowra ah toqoshi iyo oruq oo mid waliba dekad ka dhisan tahay iyo gubbatu runtii waxaan ku soo arkay dadaynu walaalnahay isku dadnahay isticmaalku xada dhulka uu xadkaa dhex dhigay iyo dowlada kala afa qolaba af gaara ku waxbaratay faransiis ingiriisi carabi qolaba waxbaratay laakiin dad dee isku mid ahoo dhal iyo dhasheedahoo dadkooda wada ah sida afrikoo dhanba ku dhacday dowladaha iyo waxbarashada kala duwan ee la maray ma baabiinayso dadka xuduudaha arrinaha ka xigaa waxay soo yihiin waa dad ilaahay wada abuuray aabbiyo hooyeyso ah wiiliyo waalid sodog abti isu wada ah marka ma baabiinayso iyadoo loo baasaa bawlo kale sito lowda looda yahay ayaa si walaatiri waa la wada shaqeyn horumarka la wada shaqeynayaa qolyaa reer joogtay walaalaheyni waxaan ku soo arkay horumar xoog leh dad ku fikiraaya sidee wax loo wada qabsadaa sidee loogu horumaraa sidee loo shaqeeyaa oo dhalinyaradooda loo furay meelo ay ku bartaan teknolojiga caalamiga ah si ay ula tartamaan dhalinyarada adduunka china leh maraykan leh afrika bare dadkaasi waxay ku hamayaan nabad iyo shaqo iyo waxbarasho iyo horumar inaguna intaa in leg baynu wadnaa marka waxaan filayaa oo ku rajo weynahay in wixii iminka ka bilaabma hore uu jirtay aynu sii xoojin doono wax wada qabsiga iyo walaaltinimada baacmisarkoo lagu shuraa koobo tacriintoo lagu shuraa koobo nabadoo lagu shuraa koobo dalka wixii laga qabanayo horumar la isugu tago ilan dad isku mid oo naa waraaqaan kale sidada kala gaaleh taasaan ku soo arkay idinkana waxaan idinka doonayaa inaad taasi xoojisaan haddii la idhaahdo dowladda joogto oo mahadnaqaynaa madaxweynaha xukuumadooda iyo shacbigoodaba soo dhoweyntii walaaltinimadii iyo niyadsamada ayna tusaan gobnaal cabdulaahi oo taliyaha booliskana waxaan uga sii mahadnaqaynaa saddexdii cisho si uu dedejiyo intuu uga shaqaynayay in jidkaa hawlihiisa fudaadaan sidii cigawaarida iyo dadku u gari lahaayeen laba saddex shaale lagu dhameeyey hawshoodii insha allaahu taana waxay inagu kordhi doonaa horumar xoog leh dadka reer sayra taariikhdooda soo cidinaysu sheegi mayso geeska afrika waa laga ogi taariikhdii dee waxaa la idhaahdaa aabbahay waxaasu ahaan jiray sayra waxaasi ahaan jirtay sayrac maanta maxay tahay dadka joogaan ku gaarsiinayaa taariikhdii hore dad baa dhigay dadkii taariikhdii hore dhigay way dhammaadeen innagaa joogna sayrac maxaa loo qaban karaa see magaceeda loo soo celin karaa maxaa loo tari karaa reer sayracna wuu saaran yahay xilkaas jabuutina wuu saaran yahay hargeysana wuu saaran yahay herere wuu saaran yahay waayo intaas oo waa intay ka farcantay xadaaraddii ka dhalatay sayrac ee dalkao dhan gaadhay marka kuwaasna hiilka waa ku leeyihiin oo laga sugayaa reer sayrac iyo inagana waxaan la ragaa waxqabad iyo horumar iyo fikir ka fikirayaa nabad iyo barwaaqo ee aan ka fikirayn qoroqoro iyo wax yaroo hoos loo eega iyo halkana laysku haystaa ceel yar iyo halkana buurir laysku haystaa iyo taa maanta waa in laga horumaraa dad isku mida la noqdaa salal awdal barodjeex maxaa ku idhaahdaa lascaanood ceerigaabo dhammaan soomaalida somaliland waxaan rabaa iyadoo mida inay caalamkuna wax la qabsato ay jabuuti la tartanto etoobiya la tartanto dalka kale jaal kala tartay hore marta la rabaa fariintaasoo arkay waa kaa walaaladiina horumar wax qabsanaya deer inaan daba carar roon ka gaadhi gaadhno aad iyo aad u mahadsantaa waa nuux kadiyo tv ga caalamiga star burama.